sidaa la wada socoteenba ajadaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk soomaaliya doorashadiisa. ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani si wanaagsanna ilaahay waa noogu qabtay. ma haddaas ilaahay baa iskale labada guddoomiye senator cabdiqani geelle maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka maxamed kerow maxamed iyo guddiga dhammaanba waxaad intaa la hool culus adinkoo isku duuban. waa laba jeera mas-uuliyad idin saarantaha. mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibin. marka waxaa idinlagu sugaa waxaa waaye ummadda soomaaliyeedna in ka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad u soo qaban lahdeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahdeen oo ummadda soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahdeen. marka shirkayna maanta intaas ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynaynaa insha allah, waa idin garab taagnahay. si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.